السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أصحاب تدقيمها إيا قدرين تمودانو ميلك سوادا فادوني ديد على بأتك رجوكتان سبح إيا قلب إيا حابين وقتي كستا أو أي إلين تهايبا وناكسان كسر لوادا وردك دقا إيا قولي بور بحندي ودن بيي أما أبريدا دي مركز تيا قور كستا إيا قولي بحل كستا بح آنو قبرتين وحان إدين ودا بورما أو قبانسا مدهرات كي أبد أوينا أيا كسر دا قداها مغارد بورما muqaalkii u dambeeyay iyo waliba warbixino ajeeb ah ayaan idin ka wadaa dhinaca kale waxa aan idin wadaa xiliban barxad jaamac batoon ayaa isagana loola cararay dhaqtarka kadib markii lagu dhaxdhaawacay gudaha baarlamaanka maleeshiyaadka Soomaaliland ee magaalada Hargeysa halka dhinaca kale aan idin wado isla xildhibaanada Soomaaliland ayaa gabi ahaanba diiday ama ka horyimi إن حلك لغا قادو حل إبان محمد أبيب بل إياغانا موقالكا سيدا لورد ناوعي برخد بطون هاو شاكرن عدى بارلمانكا إيو إنتا قوفي دي دي إيو وليبا إنتا يشاي واربحن إيا موقال أيان إدن كوادا واربحن تيانا أودن بيسانا واحا أي يدونا أي كساب سنتهاي فرين ديگنينة أولا إيسو ديري أيان ربا إنان لوداغو لامها أمانكا إي دولاد بوتلان سي قونية oo hoosena wan ula wadaagay si public iyo social media hana iyadana waxaan rabaa inaan la wadaago fadlan si share gareeya meel fogna hala gaarsiyo hadaba intaynaan u guda galin sidii cadadeenu ahayd fadlan hadaan ugu cusub tahay subscribe ma soo dhe lana si wadaag saaxiib farbadan oo wanaagsan sida idinkoo kala hore hadii aan la joogteena wanaad ka maad celinaya like to markasta waxaan u tahay galin meel fog fog iyo asxaab farbadan oo gaarsiinaysa wixii talay tusaalana comment-ka hoose ayaan nagu la soo wadaag kartaan waada hadaba hadii aan ku horeeyo magaalada Borama oo gubanaysa ama holcasa bal xaaladii u dambeeyay iyo waxa ka socda iyo sida ay halmar isku bedeshay oo intaas oo digri ay halmar u wareegtay bal muqaaladan aynu wada daawan warninkii kaliyi taliyaha kulleynin miyir qaba ma ahe waa musabbihi war arligi wuu waalay warninka waa in laga qabto halkani waa Borama hal mar kaliya ayay waxa ay isu bedeshay hola iyo qiiq iyo rabshado taayir ayaa la gubaya dhamaan wadooyinka halbowlaha ah ayaa wada go'an waa la isugu soo banaanbaxay dadkani waxa ay ka cadeysan yihiin xarigi waliba sida foosha xun loogu xiray airport-ka Hargeysa xildhibaan Maxamed Abiy xaalad xun ayaa ka taagan gudaha magaalada Borama markastana waxaa laga cabsi qabaa ama loo badinaya inay marka dambe isu bedesho in la isu adeegsado xabadaha nool-nool dhinaca kale gabi ahaanba waxaa maagtay isaga cararay booliska iyagoo waliba u babac dhigi waayay in mowjadaha sirka ah ee banaanbaxaya inay hor istaagaan ama ay waliba ay joojiyaan isku soo wada doodo Borama way foolanaysaa waliba iyadu mataanay sidaa mataano ayay sidaa xaaladeedu waa u jeedaan horeyna waan idinka digay waana idin si sheegay warbixinteeda inay xaaladeedu meel xun ay tagayso runtii wixii aan sii sheego way sheegan yihiin hadaba ma laga yaaba kaliyi taliye ama macanka gaween ee gacanta ku haya maleeshiyaadka Soomaaliland inuu si bilaash shuruud la'aana uu ku soo daayo xildhibaan Maxamed Abiy aynu ka gudubna hadaba u soo laabano dhankaas iyo caasimada labaad ee Soomaaliya ama Hargeysa barxad jaamac batoon oo ah xildhibaan ka tirsan maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Soomaaliland ayaa dhaawac ka soo gaaray isla baarlamaanka gudihiisa kadib markii halkaas gacanka hadal iyo feed uu ka dhacay bal muuqaalkan aynu wada daawano ninkii barxad jaamac batoon ahaa waa xildhibaan ka tirsan Soomaaliland laakiinse ninku ma sidaas ayuu talow u tababarnaa
هيد iyo wax loo kala garan waayo jeesto ayuu ku wareeriyay yarki yara halkani waa gudaha baarlamaanka maleeshiyaadka Soomaaliland saaka waxa dhacayay kalfadhi laakiin si hal mar kaliya waxa uu isu bedelay feed iyo laad in la iska daalo ugu dambeyn barxad jaamac batoon waxa la geeyay dhaqtarka waxaana halkan dhaawac ka soo gaaray kadib markii uu ku dhuftey mikrofoonkii saarnaa miiska ayuu halkan meelahan madaxa ayuu kaga dhuftey barxad xaaladiisu way la dhan tahay laakiinse takhar xoogan ama dhaawac weyn ayaa ku yaala dhaqtarka weyn ee magaalada Hargeysa ayaa la geeyay oo waliba halkaas ayaa lagu dabiibaya isla baarlamaanka gudihiisa ayaa maanta mooshin la keenay mooshinkaas oo la doonayo in xilka laga xayoobiyo xildhibaan Maxamed Abiib maanta ayaa la doonayo in xilka laga qaado si isla birina maxkamada loo soo taago laakiin samaxaa dhacay arrin filan waaya ayaa dhacay dhammaan xildhibaanadii oo dhan way diideen inaan laga qaadin xilka saddex xildhibaan kaliya ayaa yeelay halka laba ay ka aamustay konton iyo toddoba xildhibaana waxa ay diideen in xildhibaan Maxamed Abiib xilka laga qaado walibana waxa ay ku tilmaameen cadaalad darro uu wado kaligii taliye Muuse Biixi iyo guddoomiyaha maxkamadda ugu sarreeya argagixisada maleeshiyaadka Soomaaliland isku soo wada doodoob xildhibaan Maxamed Abiib uu ka badbaaday baarlamaanku inay xasaanadiisa ay ka qaadaan kadibna si kasta uu ka yeelo Muuse iyo waliba mooryaantiisa basaasiinta ah ee gacanta ku hayo waxay rabeen in loo xalaaleeyo oo xasaanada laga qaado barxad si hadhowto sidii la rabo laga yeelo waxaana loo sheegay warar xun xun ayaa ka soo baxaya xildhibaan Maxamed Abiib waxaana loo sheegay inay jiraan xataa muuqaalo in laga duubay Maxamed Abiib waxa sidaa sameynaya waa sirdoonka gaarka ah ama leexsan ee aynu naqaanay aan marar fara badan oo horena idiin sheegay waa sirdoonkii Cabdimaalik Muuse Culdoon xiray waa sirdoonkii hodan kala baxay guriga nimankaas qofka ay qabtaan meelo gooniya ayay la aadaan isku soo wada doodoob Maxamed Abiib uu ka badbaaday in laga qaado xasaanada halka barxad jaamac batoona uu yaalo dhaqtarka weyn ee magaalada Hargeysa halka booramana ay iyaduna gubanayso aynu ka gudubna hadaba u soo laabano warfarin cajiib ah ayaan idin wadaa maanta waa degniin degniintana waxa ay ku socotaa laamaha ammaanka ee dowladda Puntland hadaba fadlan waxaan ka codsanayaa waa codsi farriintani waa muhiim laamaha ammaanka iyo waliba shacab weynaha reer Puntland oo dhan muhiim ayay u tahay si sheer gareeya oo meel fog gaadhsiiya gaadhiga halkan idinka muuqda ayaan rabaa in aad la wadaagtaan laamaha ammaanka khatarta cajiibka ah ee gaadhigani u leeyahay hadaba fariin la isoo diray ayaan rabaa inaan idin la wadaago taas oo waliba ku bilaabanaysa digniin laamaha ammaanka ee dowladda Puntland gaar ahaan ciidanka booliska Puntland waxaan leeyahay gawaaridaas waaweyn aad ha looga feejignaado oo si fiican ha loo baaro baraha kantaroolada ee baabuurta lagu baaro anigoo jooga meel ka mid ah meelaha gawaaridu ka cuntayso ee tuulooyinka laamiga saaran waxaa soo istaagay gaari noocan aan dhameyd laha ah waa gaariga halkan idinka muuqda kadib waxay indhahaygu qabteen nin ka soo degaya qaybtaas hoose ee gaariga yacni meesha aan calaamadiyay waana meel aan laga filan karin in qof raaco anigoo hubinaya ayaan ag maray kadib waxaanba arkay gogol u taala meesha waana meel si fiican loo diyaarshay waa meel aan laga filan karin qof baa ku jira marka baraha kontroolku ha ka taxadaraan arrintaana ha ka feejignaadaan runtii waa gaariga halkan sawirkiisu idinka muuqday weliba qaybta dambe ee hoose ee la calaamadiyay waa meelaha ay ku soo qariyaan dadka kotorbaan haday yihiin ama tahriibayaal haday yihiin ama arsenal oo kale haday yihiin ama dadka nabadgelyada ama khalkhalka geliya magaalooyinka haday yihiin ama hubba ayaa halkaas oo kale lagu soo qariyaa qofkan xogtan ila soo wadaagay waxa uu sheegay inuu arkay isagoo fadhiya tuulo ka cunteenaya
isaguna uu taraag ahaa gaari kalena saarna ayuu soo istaagay gaadhigan qof ayaa halka hoose waa meesha calaamadu saaran tahay ayuu ka soo degay waana xaqiiq marka baraha la marayo kontroolka qofna isma dhahayo halka hoose dad ayaa ku jira marka fadlan hala sii sheer garay muuqaalkan laamaha amaankana hala gaarsiyo dhammaan shacab iyo uga reer Puntland iyaguna waa inay ka taxadaraan baabuurta noocaas oo taraaga markay arkaan hoostooda waa inay fiiriyaan dhexdooda waa inay eegaan hareerahooda meel kasta waa inay fiiriyaan oo ay ka baadhaan haddii la soo gaadhay ila iyo dhamaadka sharaf iyo cisiyo karaamo korkiina ha ahaato tan intii ku kulmi doono fi